askari horay ugu tirsanaa ciidanka dawladda Soomaaliya isla markaana dil horay u geystay ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dawladda Soomaaliya waxa ay ku fulisay xukun dila iyadoona goobta xukunka iyadoona goobta dilka lagu fulinayay askarigaasi ay ku sugnayeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sidaha ee dawladda Soomaaliya askarigan ayaa la sheegay in horay u dilay wiil Balbiyeeri ka shaqeysanayay kadib markii ay ku murmeen in isaga laga hor mariyo macaamiisha inteeda kale hayeeshee muran kadib oo askarigaasi uu xabado la dhacay wiilkaasi Balbiyeeriga ka shaqeynayay iyadoona ugu dambeyntii askarigaasi maanta maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dawladda Soomaaliya xukun dil ah ay ku fulisay bismillaah taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 3-aad 2016 abbaaro 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacan ku dhiigle X Alifle Boliis Axmed Cabdi Maadeyn 28 jir ah Ina Khadiijo Kuusow ku dhashay Bu'aale ka tirsan saldhigga booliiska degmada Afgooye kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla oo ka shaqeynayay meel timajare ah taariikhdu markay ahayd 5-kii bishii 1-aad 2016 dilkaasoo ka dhacay degmada Afgooye waxayna ku xukuntay diyadii marxuumka waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 7-aad 2016 waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacan ku dhiigle X Alifle Boliis Axmed Cabdi Maadeyn waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah ula kac ah u dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 4-aad 2017 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wabillaahi. Dawladda Soomaaliya muddooyinkii ayna soo dhaafnay ay waday qorsho lagu maxkamadeynayo shaqsiyaadka falalka dembiyada kala duwan ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya maaha markii ugu horeysay ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya lagu fuliyo xukun noocan oo kale ah iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay sameyso xukuno kala duwan isla markaana ku riddo shaqsiyaadka falalka dembiyada ah ka geysta gudaha dalka Soomaaliya.